E, dowladda etoobia iyo e, maamulka gooniyo goosatada ae heshiiska macmalkaa ku galeen magaalada adisababa sidaanu e, e, si, si, la socono dowladda federaal runtii uu garwadeenka yahay mudane xasan sheekh maxamuud waxa ay soo hooyeen guulo taariikhi ah oo isdabajoog ah guulahaasi waxaa runtii hareer socday oo kaalayey ama kaabayey shacabka soomaaliyeed oo si ba-an u taageersanaa dowladooda guubaabo iyo talooyinna habeeni dharaar la wadaagayay

gobolada woqooyi gaar ahaan gobolka awdal gaa ahaan deganada gubanka loghay slaiudes ruahaanti dad badan waxa ay kusoo baraarugeen ama ay maantabakusoo hambaabireen xalada doladda etobia iyo aragtida guracan ku salaysan dhulboobka ay dad badankusoo brarugen radlad waanu leenahay waan idin bogaadinna hadannaa shacabka reer awdal anigoo afga gaar ahaa daliyarada ku hadlaya حولها الصعدة أي حد مصر كصعدة لان في اللي دولة تركيا أنا جدًا إن أرنتان يعني لابن ديجي دونو وحاسودن إيش إنه كهينا وح كلو ترى نقاريو كله أو رنتي الصوماليات الصومالية إنتلكتشوال كذا أما هالدور كذا أي ودان دل يرى ذي حوينك أو سكوت دوبن ملك الصو أو برشاد الصومالية هو كلمان وح كصعدة إن دب دارين يدب أميرين لغو سميو كلا أرك تدوانا شيء بلشدة سومالي سو so, كلا نحق شيء أنتي انو نبر أو وفنتي إن بدنا كم إذا إن نجم أنا يعني كنا فوائي يجو الدفاع يدلكوا أنت هسي وحن مركا ليه هي وبجادين تيدي أنا وبجادين إنه ان دولة الفدرالية سومالية أو إنه قريب كنا هاي ماروال والبناء إنه ديارنا هاي سومالي نمد إنه إنه بيلو قطب كي قال بعد اه فنتي وحوسقوش را دور تلو وأنه دولة الفدرالية لو talooyinkaasi oo meelo badan ama platformyo badan ama shanaalo badan aan u marinay mar hore dowladda in ka mid ana runtii la qaatay ina weli ayyayoco tahay talooyinkaas waxa ka mid a ko mudane madaxweyne hadii la doonayo in laga guuleysto nidaamka gooniyo goosatada ee uu hogaamiyo musabixi oo runtii hagirdamo weyn ku haya gobolada waqooyi iyo shacabkeeda iyo midnimada iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed waxaa muhiim ah in la joojiyo wax loogu yeero wadahadalka somaaliya iyo somalilan waayo wadahadalkaasi waxa uu goor walba dhabbaha u sii xaaraa damaca guracan ee jariskoxoornimada ah ee kooxda goonigoosatada goonigoosatadu waxay lid ku yihiin nolosha iyo jiritaanka iyo ayatiinka bulshada soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba waa koox u gacan haylisa cadowga guunka ah ee saan cadaalaha iyo saan madoobaha waa koox ka macaashta

dowladda federaalk waxaa ka mid ah xukuumadda ayay ku jiraan labada aqalna waa ay ku jiraan dabadeedna waxaa haboon dadkaasi in lagala tashado waxa laga yeelayo ama qaabka ambaqaadka geeddiga iyo nabadaynta gobolada waqooyiy in dadkaa lagala tashado oo ay halkaa ka baxdo in la yihaahdo dowladd federaal iyo dowladd somalilanda ayaa wada hadlayo arinta waxay gef ku tahay qarannimada iyo jiritaanka iyo wada jooga soomaaliyeed taasi waa talo talada labaad mudane <mood> madaxweyne eh, waxanu dareensannahay inay dabayl ka soo dhacayso wasaaradda arrimaha dibadda ar wasaaradda arrimaha dibadda waa meesha runtii waddan walba quruxdiisa laga bilo wasaaradda arimaha ar dibadda waxay u baahan tahay laba arrimood sidaan anagu aaminsannahay midi waxa weeye gole soo arouriya xayndaabka ummadda soomaaliyeed iyo waddamada jaarka la-ah waxa inaga dhexeeya taariikhda iyo sooyaalka cadowgeyna nooca uu u egyahay halka uu joogo golo soo aruuriya oo dowladda kala taliya wixii horay u dhacay iyo wax maanta la maleegayo iyo odoroska nolosha bulshada soomaaliyeed golo arintaasi lagu bisleeyo ayay dowladdu u baahan tahay gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kale oo runtii aynu tabaynaa waxay tahay xidriirka waddammada aynu saaxiibaha nahay ee runtii in badan oo waayo adag oo nagu xeernaa nagala soo dabaasha xiriirkooda xiriirkaasoo sugu jira mid dhaqaale iyo mid iskaashi iyo mid taariikeed arintaasina wanu tabaynaa waxaanu rumaysannaha inay jiraan dad badan oo soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo waayeelba leh oo u dhuundaloolo arimaha aqoonteeda iyo kartideedana leh in dadkaasi dowladda ay qayb ka noqdaan misna ay dowladda ka garabsiiyaan waxyaabaha noocaasya talada kale ee aan ku darsanayo qybtalooyi waxaee mudan madaxweyne dhibaatada ka socota gobolka awdal oo immika isu bedeshay caburin cagajugleyn iyo argagaxgelin in wax laga qabto maamulka ma gooniogoosatada waxa uu gobolkaasi ku soo daadiyey ciidamo aad u badan oo isugu jira surdoon iyo booliis iyo military waxaa gobolkii la kali laayahay dadku inay aragtidooda dhiibtaan waxaa la keli laayahay in si qurux badan oo nabadi ku jirto ay e, dadku u um, dhex nah, mushaaxaan magaalooyinkooga iyago oo ka baqdin qaba ka gidaar kasta oo ay taagan yihiin rdoon iyo bolis arintaasi waxay dadka xasuusinaysaa nidaamkii gumaystaha u dadka somaliyeed kula dhami jiraynidaamki dowladii dargiga ay dadka somad kula dhami jirtay waa nidaam lasoo waariday oo dadka argagax iyo cabsi joogta a lagu hayo waa in wax laga qabto ayaanulena waa talo kale ooyaddadusognadk waaanrabainaan ka fadystoaasi baag, waxaa ku laranais مالنتي <معنى> خميس تهيد اي دهرات مقالا دهان سبب وزارة المهد يتوبية يو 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 يتوبية ما دام دولد يتوبية دكتور أبي يو اي كو هنگو بين دامع قرحان وحا قرشينا بي اما قرش الله قرشها ها سي وحا ان لسوغي ليا قبلكا باشا عيسي كاني وضد وحين الله يندد قد بورسي هل كان عقلنا لا أبابولو يندد قد بورسي أو اه يجونا بس على سعي سكو فوجن أرين تاسي وأرين حليسة اه وأرين لدونه يندد كجيس كي يلا الله يسكت mm -hmm. درو وأرين جون أو اه تي أو جميستها غيب او حكومتي أرين تاسي وحليس سو فضل دولة فدرال كسوماليا يو هي هذا سردونكا يو شعب كسوماليات إنتبهوا للسعوديين هنا وحكلون سوين أول سعوديين يا

haddana in maanta dib loogu celiyo gaboodfaladaasi waxay keenaysaa arami iyo urkutaalla keenysaa reer outr stat odayaashooda intade maanta soo jeeda dadka garaadkooga d lafaqa dadka madaxa bannaan ee madax banaanida e, e haysta waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan arintaasi waxaan la isticmaali doonaa dad labada reer ba udhashay waaa la adeegsan doonaa siyaasiyiin labada reer ba udhashay haddee taa ay e ku guuleystaan doladda etoiaa inuu damaceeda u fulo o goonigoosatadan dhinac dadka ka layso dhinacna dowladda etoobiya dadka ka layso dabadeedna waddadii ama wadiiqadii loo mali lahaa himiladaasina ay noqoto mid fudud arrintaasina waanu ka digaynaa guud ahaan cid kasta oy qusaysana waanu oga digaynaa insha allah intaa ayaanu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkayga koobnaa iyo baaqaygii taladii iyo bogaadinta sugu jir